guddiga ku meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa soo bandhigay waxqabadka guddiga ee sanadka dhamaaday 2020 iyo qorshaha sanadka 2021. TIBC waxay qabteen waxay la wadaageen 10 urur siyaasadeed ee jira, waxaana kulanka sidoo kale ka soo qayb galay mas'uuliyiin dawladeed iyo qaybaha kale ee bulshada. Guddoomiye ku xigeenka guddiga doorashada Puntland ee TIBC, Jaamac Xirsi Faarax, ayaa ka warbixiyay. Halkaa waxaa ka soo baxay in la shaaciyo ama lagu dhawaaqay in ururadu ay isdiiwaangeliyaan. Ururadu way isdiiwaangeliyeen intii daneynaysay siyaasiyiintii xilliga u heelanaa inay nidaamka qayb qaataan. 7 urur baa isdiiwaangeliyay. Dabcan kadib meelo badan bay margoolada mareen oo nidaamku sidoo ahaabay hawlahoodii u guda galeen. Markii ugu dambeysana waxaa tartamayaashii dhexdooda ah waxaa ka soo dhabacay 10 urur. 10 ururna waa tiishaada guddoomiye waa kuwa maanta sifa sharci ku fadhiya halka oo dowladda Puntland u matalaya ururada siyaasadda ee dowladda Puntland. Kadib guddigu wuxuu ku dhaqaaqay inuu shirar la yeesho qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan gobolka Nugaal xilliga ku sugnaa. Hadday noqoto culimada, hadday noqoto dhalinyarada, hadday noqoto haweenka, hadday noqoto ururada maxankuraydka, hadday noqoto ciid kastoo arrintaa daneynaysay, ayuu wuxuu la qaatay shirar si fahan guud looga wada qaato nidaamkan, laysuna diqsiyo. Ujeeddadu waxay tahay halka loo socdo, halka loo guurayo. Waxqabad maqal iyo muuqaal ah iyo weliba iyadoo buugaag ah ayuu guddigu la wadaagay kasoo qaybgalayaasha, iyadoona sidoo kale ay soo bandhigeen caqabadihii ka hor yimid. Xubno ka socday ururada siyaasadda ayaa ka hadlay kulanka. Waxyaabaha ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa caqabadaha jira oo ay ka mid tahay sida ay sheegeen in la dhiso maxkamadda dastuuriga ah. Si aan ugu dhisno kalsoonida taageerayaasha iyo dadka codaynaya iyo dadka xubnaha ka ah ururada, TIBC waxaa weli muuqata in looga baahan yahay warbixin faahfaahsan oo dhammaystiran ee la sii xiriirta saddexda degmo iyo habaqaadkooda iyo hawshooda oo ay ku jirto qaybaha kaleeto ee kaga xiran TIBC xukuumadda laftigeeda, sida suuxdimeynta iyo seejooyinka ama baraha codaynta meesha la dhigayo. Arrinta kaleeto iyadana dadaalka badan runtii naga doontay waxay ahayd annagoo ka duulayna dhacdooyinka ugu dambeeyay waddanka ka dhacayay ee la xiriiray garsoorka iyo dastuurka. Shaki weyn bay ururada hore socodkooda gelisay. Arrintaasi xukuumadda iyo garsoorka iyo intaba waxaa looga baahan yahay yacni inay kalsoonidaas taageerayaasha iyo ururada iyo xisaabta ugudbudantaba ay dhisaan. Meeshaan maxkamad dastuuri jirin, maxkamadda saraa dastuurigii matalaysa. Maxkamad cusub oo la dhisayaana ma jirtay, iyadaa xubno 3 iyo 4 lagu kordhinaya. Marka waa inoo dhisantahay dowladdana, waa ka go'antahay runtii in la kordhiyo. Guddoomiyaha guddiga ku meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Barre oo ka warbixiyay waxqabadka guddiga ayaa waxa uu sheegay iyagoo caqabada ay jiraan inay sameeyaan dadaal ayna sii wadi doonaan. Dhanka kale, guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay soo jeedinta ururada siyaasadda ee ah in la dhiso maxkamadda dastuuriga ah, waxaana uu sheegay ka guddi ahaan inay tala ku leeyihiin oo keliya, balse markasta ay dhexdhexaad u yihiin ururada. Anaguna aan kusoo gabagabayna waxyaga xilli maaragtay hore oo aan siino waqti ku habboon guddiga naga dameeya haduu ilaahay yiraahdo. Marka dib u dhacaasi 3 bilood waa garan kartaan duruufta. Aan soo marnay 3 bilood keliya inaan dib u riixinay gunaanadkii qaybtan hore oo guddiga iyagu xisaaran yahay. Runtii waxaan isleeyahay waa yara dadaalay ama waa ka taxadar inaana waqti badan aanaan sii qaadan. Duruufaha ka sheekeysayn oo anana ka sheekeysayna iyo caqabadaha jiraayay halkooda si fiican bayn u geli doonaa haduu ilaahay idinku kulamo badan aan isugu imaan doono maxkamadda dastuuriga ah. Wax badan anagu u qareebaysna ku leenahay sida laisla wada qiray. Marka inaynu isugu wada tagnaayo ku khasbannahay. Gabagabadii afhayeenka guddiga ku meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaa ka warbixiyay nuxurka munaasabadda ay ka qayb galeen ururada siyaasadda iyo qaybaha ururada bulshada rayidka ah iyo dadweynaha kale. Waxaana runtii aad iyo aad warbixinta TIBC ama guddiga doorashooyinka ku cadayd ee talooyinka iyo tallaabooyinka la qaadayo sanadkan inta aynu ku jirno 7 iyo bilaha soo socda, si iyadoo la dardargelinayo wacyigelinta dadweynaha ee doorashada, iyadoo mar walba dadka la xasuusinayo halku dhega guddiga oo ah codkaagu waa mustaqbalkaaga, codkaagu waa xaqaaga. Cawli Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe. Magacayga waa Saciida, waxaan ka yimaaday Soomaaliya, waxaan deganahay magaalada Arbro ee Sweden.
فرانسوا جالكسي waxay iga saaciday sidan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta ugu diri karo xawaaladda Transfer Galaxy.